ciidamadii madaxweyne lafta gareen oo qarka u saaran la wareegida deegaano badan oo hoos taga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidoo kale natiijada doorashada ee maamulkaasi oo weli la isku haysto sidoo kalena wafdi ka socda Villa Soomaaliya oo loo diray magaalada Baydhabo wararkaasi iyo kuwa kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal soo dhawaada haddii markaa kugu horeysaan soo boqotaan nagu soo biir subscribe dhaho channel-keenan si aad u hesho wararka degdega ah ee xaqiiqda ku saleysan ee waliba arrimaha amniga siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladda guud ee ammaanka gaar ahaan arrimaha bulshada soo dhawaada mar kale saaxiibayaal waxaynu ku hormareynaa arrimaha la xiriira ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo siyaabooyin kala duwan ugu soo dhawaanaya meelo badan oo kamid ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadaba dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco duleedka magaalada Baydhabo halkaas oo ay isku farasaarayaan dhinacyadan gaar ahaan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ee jooga duleedka magaalada Baydhabo ilaa iyo gudaha magaalada iyo ciidamadan duulaanka ah ee ka yimid dhinaca maamulkaasi Jubbaland si gaar ah gobolkaasi Gedo waxaana wararku ay sheegayaan in lagu arkay saaka ilaa saacadihii la soo dhaafay ciidamo badan oo aad u hubeysan sidoo kalena kamid ah kuwa madaxweyne Laftagareen ay soo buux dhaafiyeen duleedka magaalada lagu magacaabo Bardaale oo ka tirsan gobolka Bay wararka laga helayo degmadaas ayaa sheegaya in qayb kamid ah degmadaasi ay ku soo dhawaadeen ciidamo hubeysan oo aad u fara badan qayb kamid ah duleedka magaaladaasina lagu arkay gaar ahaan halka lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo qaqarka ceelweynaha waa qarqarka ceelweynaha halkaas oo la tilmaamay inay isku urursanayeen saacadihii la soo dhaafay ciidamadana ay yihiin kuwa aad u hubeysan dadka deegaanka ayaa sheegay dhaqdhaqaaqa ciidankaasi inuu cabsi iyo walaac ku abuuray dadka ku nool halkaasi iyadoo lagu baaqayo in markaasi xaaladda amni darro ee ka dhalan karta aysan markaasi halkaasi ku sii fidin maadaama dadka deegaanka intooda badan ay kamid yihiin dadkii ciidamadan garabka siiyey qaarkoodna ka hiliyay oo garabka siiyay ciidamada militariga ah ee Soomaaliya iyadoo xaalka uu aad u adag yahay hadana lama oga ciidamadan inay gudaha deegaanka soo gali doonaan iyo hareeraha magaalada inay soo mari doonaan maadaama halkaas ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan sida la sheegay kuwa militariga ah ee Soomaaliya wararku waxay tilmaamayaan ciidamada la arkay inay kamid yihiin xoogaga daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo awoodda looga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qayb kamid ah gobolkaasi Bay laba habeen ka hor ayay ahayd kadib markii ciidamo hubeysan oo taabaxsan madaxweyne Laftagareen lagu arkay mid kamid ah magaalada Baydhabo qayb kamid ah halkaas oo la tilmaamay inay ugu hanjabeen ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee kuwa militariga Soomaaliya iyadoona taasi ay keentay in heegan buuxda la geliyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed si gaar ah magaalada Baydhabo waxaa jira warar kala duwan oo isa soo taraya oo ka imaanaya dhinaca magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed marka laga soo tago ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqaasi ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada Bardaale ama kan Koonfur Galbeed ee ku saabsan ujeedka ciidamadaasi iyo sababta rasmiga ah ee ay ugu sugan yihiin duleedka magaaladaasi si gaar ah qarqarka ceelweynaha halka lagu magacaabo ee duleedka magaalada Bardaale ku yaala xalka ayaa ah mid aad u cakiran doorashadii waa ay dhacday waxa ururada qaarkood ay sheegeen inaysan yeeli doonin ku shubasho waxa ay ku sheegeen iyo natiijo hal dhinac u raran iyadoo arintaasi oo dhan ay taagan tahay waxa Mahdi Guuleed qadar loo diray magaalada Baydhabo iyadoona xaaladdu ay si adag tahay lana sheegay in la rabo in uu ku qanciyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan in arinta doorashadu ay tahay masiirka maamulkaasi Koonfur Galbeed cid walba oo markaasi degan Baydhabana ay markaasi ku leedahay awood qaybsi ama waxyaabo kale oo la mid ah haddaba arintaas ayaa taagan xaalkuna waa uu adag yahay ma jirto ilaa iyo hadda natiijo rasmi ah oo si rasmi ah loo shaaciyay maadaama la isku haysto doorashadan Mahdi Guuleed qadar waxa uu kamid yahay siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyiga ama dhinaca Somaliland mana ahan siyaasi si rasmi ah uga soo jeeda Koonfur Galbeed laakiin waxa la werinayaa in beel ahaan beelo markaasi ay qaraabo yihiin ama walaalo yihiin ay degaan Shabeellaha Hoose kuwaas oo dhawaan ku dhawaaqay maamul ay sheegeen in uu ka madax banaan yahay Koonfur Galbeed iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waa arin fajac ku noqotay dawladda waxa dadka qaar ay sheegayaan in shabaab oo waji kala yeeshay maamulkaas uu aastay aanan la ogeyn waxa rasmiga ah ee ujeedkoodu uu yahay
iyo sababta rasmiga ah ee maamulkan gooni ugoosadka ah ay uga dhawaaqeen. qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ayaa lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay shakhsiyaadkan. haddaba marka laga soo gudbo doorashada koonfur galbeed waxaa jira jahwareer. guddigii doorashadu waxaa la werinayaa in codadkii ay tiriyeen, laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud rabitaankiisa sida uu ahaa aysan noqon doorashadu, mar walbana laga cabsi qabay in arintaasi oo kale ay dhacdo. Shariif Xasan Shariif Sakiin, madaxweynihii koonfur galbeed ee Soomaaliya ee ka horeeyay waliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xogaha inta badan waxa isa soo daba dhacay ay sheegayaan in uu ku guuleystay codadkii ugu badnaa, taas oo haddii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan dhabarjab xoogan ku noqonaysa villa Soomaaliya iyo rabitaankeeda koonfur galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen Baydhabo waa laga saaray, laakiin hadda waxay u muuqataa inuusan weli ka quusan. waxyaabihii looga saarayna waa ay weli ka jiraan Baydhabo, mana jirto hal dhinac oo si gaar ah loogu saadaalin karo arinta la xiriirta qabsashada guud ahaan koonfur galbeed ee Soomaaliya. dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda gacanta ku haysa maamulkii awoodda looga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maamulka kumeel gaarka ah ee hadda jooga koonfur galbeed, iyadoo ilaa iyo hadda xog rasmi ah aan laga heli karin natiijada doorashada. laakiin dhammaan axsaabta siyaasadeed ee la tartamaysay xisbiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo aadamadoobaha uu wato ee Baydhabo u jooga waxa ay sheegeen natiijo kasta oo ka soo baxda maamulkaasi si gaar ah doorashooyinkan inaysan ogolaan doonin oo ay ka hor imaan doonaan, maadaama natiijada durba la sii ogaaday oo xisbiga ugu badan ee la wariyay ama shakhsiga ugu badan ee la wariyay inuu markaasi ku guuleystayna uu yahay madaxweynihii hore ee koonfur galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Guuleed Qadar waxaa loo diray Baydhabo, si gaar ahna waxaa loogu diray in uu wada xaajood la galo madaxweyne Shariif Xasan, kaasi oo xilligan la warinayo in 99% uu ku guuleystay doorashada koonfur galbeed ee Soomaaliya. laakiin ay muuqato in guddigu ay ku kacayaan fal musuqmaasuq iyo sidoo kale waxa lagu sheegay ku shubasho codadkii markaasi laga helay degmooyinkii looga itaal roonaaday xisbiga JSB ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo shakhsiga uu wato ee aadan maxamed nuur madoobe. dhammaantoodba waxaa la sheegay in looga digayo waxa lagu sheegay ku shubashada, taasi oo in badan oo ka mid ah ka dhacday meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya, si gaar ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee doorashadii ka dhacday aan la isku raacsaneyn, si weyn ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa kale ee muxaafadka qaybtood ku jiraan, heer ilaa ay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka baxeen garabkiisu saaxiibo ciish wadaag ay ahaayeen in muddo ahna ay soo wada shaqeeyeen tan iyo doorashadiisii 2012 ilaa 2022 aan ilaa 17 oo xilligaas xilka lagala wareegay, haddana mar kale uu ku soo laabtay 2022 ilaa xilligan oo la warinayo in qaarkood si weyn ay u diideen damaca iyo qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku doonayo in dalkan meelo badan oo ka mid ah hal xisbi markaasi doorashada gacanta uu u geliyo iyo hal urur oo uu isagu leeyahay. ururadii kale ama shakhsiyaadkii kalena ay noqdeen dhammaantood magacoyaal korkooda laga adeegto ilaa ay isqabtaan maamulada qaar sida koonfur galbeed oo ugu dambeyn dhacday in madaxweynihii halkaasi joogay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen awood ciidan loo adeegsado oo kaliya ciidankii qaranka aan lagu ekeen oo xitaa ciidamo shisheeye gaadiidkii ay ku howlgalayeen si toos ah looga saaray magaalada Baydhabo. xaaladda ayaa weli qasan, jahwareer siyaasadeed ayaana ka kala jira villa koonfur galbeed iyo villa Muqdisho, iyadoona ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxyaabaha ka imaan doona saacadaha soo aadan, laakiin wuxuu ku soo kordha barnaamijyada wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. haddii aad ilaa dhamaadkan la soo gaarteen ugu soo biir saaxiibada la sii wada qaybta hoose ee faaladana aragtiina nagula wadaaga mar kale soo dhawaada saaxiibayaal.